hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa laba diyaaradood oo sida gargaar bini-aadamnimo waxay u kala dirtay degmooyinka cadaado iyo bardaale oo ka kala tirsan gobollada galgaduud iyo bakool. gargaarkan ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku barakacay degmooyinkaasi, kuwaasi oo la daala dhacaya xaalada bini-aadamnimo. guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin oo warbaahinta kula hadlayay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxa uu sheegay in gargaarkan uu qayb ka yahay gurmadka bani-aadamnimo ee loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. oo aan galaboorka magaalada Muqdisho aan kala soo hadlayno, runtii waa xaaladda dalka ka jirto oo abaaraha aad u daran. annaga waa maalintii nala aan shaqada la wareegnay bil ayay maanta ku taagan tahay. 19 August ayaan shaqada la wareegnay. hawsha taallo oo aad u baaxad badan, diyaaradaha oo runtii laftigooda cariiri ah. annagu waxaan isku daynay inaan meelo badan gaarno. waxaan gaarnay Buule Burto, waxaan gaarnay Beledweyne, waxaan gaarnay Baydhabo, waxaan gaarnay Kismaayo, waxaan gaarnay Qudur. haddana waxaan rabnaa inaan maanta u dirno diyaarado degmada Cadaado iyo Ceel Barde oo runtii dhibaatooyin badan laga soo sheegayo. waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato oo ay arrimaha abaaraha aysan cid kale u wakiilane iyadu nafsadeeda isu wakiilato, oo dadka dhib weynaa jirtee lala soo gaaro. annagu haddana hay-adda maaraynta musiibooyinka waxaan rabnaa insha allahu tacaala inaan meel walba gaarno oo aan wax allaala wixii annagu karaankayna oo shaqada aan qabanno. waad u jeedaan insha allah haddii ilaahay yidhaahdo maalmaha soo socdane waxaan rabnaa degmooyinada xirxiran inaan gaarno. dhulka Balcad ayaa maanta raashin laga qaybanayaa, Cadale iyo Haage Ceel. waxaan rabnaa inaan iidana maalmaha soo socda gaarno. aad iyo aada u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. ilaahay dhibtaa ka qaado. waxaan rabnaa in la roob doono oo ilaahay roob laga tuugo. xaaladda jirtana ilaahay naga soo gaaro. hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa laba jibaartay howlgallada dhinaca bani-aadamnimada ah oo ay ka wado gobollada dalka Soomaaliya, iyadoo dhowaan gargaar bani-aadamnimo u kala dirtay degmooyin badan oo ka tirsan gobollada dalka, kuwaasi oo ku kala yaala gobollada Hiiraan, Bay iyo Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobollo kale. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.